laaski ka tagnaa xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu dambeyn la soo afjaray sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaray magaalada Baladweyne. Waxaa khilaafkan uu sababay in muddo bil ah ay shan shaqeyn xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle iyo siyaasiyiin kale oo ku hawlan xalinta xiisadaas ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ogolaado inuu xilka wareejiyo. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa shalay la wareegay xarumaha maamulka isaga iyo ku-xigeenadiisa kadib wadahadallo maalmaha ka socday magaalada Baladweyne. Cabdiqaadir Cabdikariin, Saciid Cabdikeytiri, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.